السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعاً ورسكن أنا دين سترجمي وحويان وحلي شيء أندرو تيت أندرو تيت هنا تقرني سمع فيها وحويان وانين دوان إنترنت كان كم نوعي وانين كطبعاً إنترنت كوقع عنسن حتى كريستيانو رونالدو وميسي وقع عنسن يا مركل الله حق إنترنت معناه أنت شاري مجلس للرادي وأنت سو مليون أو شر وقف كوقع عنسن إنترنت كطبعاً ويان إنترنت كان ولا كم نوعي مركا موضوع عن ورسكن واحد كفاية مدونتان وانا إسلام طبعاً وادو جيدين ورسكن مركا شل laga qaaday marka qaabku ku islaamay iyo sawta looga mamnuucay iyo waxa fara badan ayaa marka laga wareesanaya labadooda marka aanu baa wada codayn doona markuu under tid hadlay waxaan arnaya tid waxa uu yiri markuu maxamed xijaab hadlayna waxaan arnaya maxamed waxa uu yiri sidoo kale tabcan hadan ugu sii shir ku daro bogan idin muuqda waxa la yiraahdaa sawirka quraanka wuxuuna ka waramaya taariikhda iyo culumta quraanka ka waramaya ama sanad ka ibsan kartaan sidoo kale qofkii u baahna whatsapp kan kala soo xiri kara sida darteed daawasho wanaagsan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد وحو يري هنباليو كنا سولو إسلام مدى رنتي إسلام مدى دانا جاليد المسلمين تو آذي آد بيقو فرحين دبعا انترنت كي يحقق مركا لا ايغانا ويكالدوني هين انترنت كي مركا دكتو وحالا غيابا إنا داركتو مركا ديو فرابدن وانا مركا إسلام مدى دانا كفر حسنين لكن حقق مركا لا ايغو بلشوين كمسلمين تو انتو قبضن بقول كي بسيديتن سيغاشن إسلام مدى دانا ويكفر حسنين آذي آدنا ويكوسو لوين يان إن كستي طبعاً موقتها إنت ير مركا إسلام ماذا أنا كفر حسنين إنترنت كعليسا إني مركا قليل وبلنتا إني إن كستي موقتها تيت يري طبعاً ها وارنتها عرنتها سنة إسلام ماذا أكلية ما حتى إنترنت كي دبتها هي ستوية مركا استنا مركا تد ألو ترير وأنا مركا سد حقدا مركا لا أقو أن تربنين أيها دنا إنترنت كمركا كعليان وحي موقتها إني مركا فربذينهن وتد بذني إني هليان بأموقتها حتى تصل هنا كله أنا في إنترنت كمركا محسوق اليوم كومنتي كمركا إيجو تتكفرها بدن إيه مركا عرثي ذي كسور جدا حدنا مركا صدق قيمية حدنا حقيقة مركا إن سوق أبحه إيه مركا إن ضد حقيقة أنا كل ما صدق كون أفرت كون أقف مركا أنا كل ما لما أنتوا قف إن عيا أنا عرثي ذي كسور جدا طبعا ما أركيو تحسنا مركا وارد بطل إنترنت كلية هيو ضد تريير عيا وح وكذا إني مركا قط بدن إيه ليه هنا كله محمد أيوري أرتدى إسلامكو مهكتاي إن تحي قفكو مركو إسلامه قفكو مركو إسلامه إسلام نمديس مركو وحي كوريي دمان وحاصلن وأي ترترتها حتى صحابة وفرسو صحابة وحاجرتي إنتي أيسان مسلمين كور أما إنتي أيسان إسلام ما بقاضين كور وحي أبوح حمسوس ميهي كو حتى مشركينها أنا ونادان مسلمين هاي وحي عمل كلا سمي وح وحن وحن آمسان هاي إنا مشركين مضا يسر العبيتانكا إنا تحي هدنا ساسوي تحي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث واحد وكل شيء جاي إن مركا إسلام نمذو نمان وحي كوري يدم بها يقفك وقلي إن مركا ترتريسه سيدا درتيد أندريوتي واحد والبعض حتى كورسه وقيستي نمان والا ترتري صحيفة دادون هذا ويقصب تحي سيدا درتيد هدي ما أنت أدركته تديو مسلمين ومركا إسلام نمذو كحن طبعا أرنت واحد فانتها إن يتهي لبات يقعيستها أرنت نوع سينا ما أعفان وإسلامك وقبه sidoo kale quraanka waxa ku jirta aayad kale oo arin ajeeb ah sheegaysa aayadaas marka sheegaysa qofka uu islaamo amal wanaagsan uu sameeyo oo iimaanka uu qaato in markaas kadib in ilaahay yubadilullahu sayiatihim hasanat in qofka marka ilaahay uu dambigii uu hore u soo sameeyay inuu ilaahay uu wanaag ugu bedelayo sida darteed bal arinta ka waran islaamku afkaarta nooxaas ayuu qabaa arintaasi maxay ku dareensiinaysaa hadda تيت أيوري رنتي وعجيب وأنا أرن آذي هذا إيفرح إيفرح تجرني سا طبعاً تدوقة كله أنا مركا كفر حسنين إسلام نمد هذانا مركا كومنتي ده حن إيسو قريه طبعاً تتكاس وحوى كمس وقادين يجي لفتو يقطع تد مركا هرب ما أهين تد إسلام نمد يجو سيف عن أقول أقمة مركا هرب ما أهين محمد أيوري صدق الرنتي واحد شان لها أنا وحكاوي ديو أرن أرن مركا مهمة أدون كده إنه أوب عنيه إنه مقله قارعها وليبا أرن داسي مركا أوب عنيه كنا هلان تديوك تصلحان أنا وكلا كو إسلام كفافية أفكار إسلام كشيعة مركز تديوك كله إسلام ماذا كسر قسومة أرن داسو إن أذى لقام منوعي بري بالشدة أو دمن تصير أو نعيان إن لقام منوعي أرن داسو طبعا تاريخ كله دونها دبنا لسكو يدين دونه لنا إسو يدين دونه سببها دمن وربعين تأذني يب قارعها بري بالشدة سببها أكونها ذي أطر ترين سيدا درتيد أندري تيو بل أرنتا محاد كلا ذاي محاد سأرن كرتا وحي أهيد سببتا إيا أجيد ذا إيا أرنتا كدن بيسا إن أمان برايق بلشو دعوضن لوضا ترتيرو تيد أيا يري دبعا جواب صحا وما هيان أنيغانا إيميل رسمي ميسان إيسان ديرين أي ليهين أجيد ذا إيا سببتا ترتيد بانو أكون كاكو أطر ترين كليا أكون كاكو وي ترتيرين مركان سلسوك الله وان قل كيرو آيي
لكن صوتان أم لينا يو إني مركا إيقو شيء قويان صوتا يكون كيقو أترترين وحاوي إيقا اللفتو ذا أيا مركا دنبه طبعا محكمة دا كعب سينية صوتا هدي أي ورقة رسمي صوصار لهايان أي أورانا هايان صوتا أي صوتا ترتيد بان أكون كيقو أترترين مركا دمان أنا وران محكمة دا كدعوي وحاكو خصبنا لهايان إن مركا حيرك ويالا أي مركا برهود برشدة أي مركا أدجتين إني وحكا بدلان أي مركا كو خصبنا لهايان تاسا مركا كنتي إني وحفرين أي إيسو دروايان محمد حجاب يري ان هذا تصلان يوتيوب وكله حر قوانين بوليهي او قفكا مخو هادي او ضافو لو قبسنايو تصلان كله كوبري ديستريك بوليهي قفكنا هادو حير جبيو هل مربا كوبري ديستريك لو سودرا هادو هادنا مر لو جبيو مر لو لو سودرا مر سدحد لو سودرا انت كديبا اكون كيس لترترا ادوكو مركا دم واحد لهدahay وخا سو حتى قوانين اي او دغسنا يوتيوب كلفتيسا مركي هوري waa strikes markii lagu ma soo dirin oo lagu ma sii digin kadib account-kaaga lama tirin oo marka macnaha adoon waxba lagu soo geysinin unba durba account-kaaga la tirtirin miya tet ayaa yiri dabcan ha waxa soo dhameeyay ma soo dirin markii koobaadna meta ayaa imnuucay oo macnaha facebook iyo instagram-ka ayaa laga imnuucay hatta facebook iyo instagram-ku sababta ay muxuu ahaa account-kayga ay u delete gareeyeen waxay ahayd markii warbaahinta hadalada farabadan oo anigu aan leeyahay warbaahinta lagu soo qaatay hadaladii warbaahinta lagu soo qaatayna markaa ay aad u sifaafeen arintaas baa keentay markaa inay labada account ay xiraan arintaas haddii markay dhacday markii koobaad youtube-kayga lama delete gareeyeen laakiin isla markii arintaas dhacday halka brand strike baa lagu qabtay oo youtube-kayga ah kaas oo ahaa muqaal waqti hore aan soo geliyay muqaal waqti hore ah oo aan hadal yar aan odsalahan kale oo ahaa oo ka hadlayay in maskigan wajiga lagu xiranayaa inuusan wax weyn ahayn dabcan marka hal mar strike lagu qabtana muddo 7 bisha ayaan wax soo gelin karin anoo marka doonayaa inaan email u diro oo marka aan rabo inaan kala hadlo sababta marka muuqaalkayga strike loo saaray ayaa hadda shan cusha markii kasoo wareegtay ayaa gabi ahaanba youtube-kayga markii dambe la tirtiray arinta kale ee cajiibkayna waxa weeye kanaalka xataa magacaygu kuma qoreen dabcan kanaalka ana ka soo muuqanayay laakiin magac kale ayaa ku qoraa wax kale iska dhaafay markii dambe xataa walaalkay akoonkiisa ee youtube-ka isagana sidoo kale isagana waa la tirtiray maxamed ayaa yiri arinta hadda haddeen dhinac kale aynu ka fiirino tusaale ahaan oo kale wada reer galbeedku waxay sheegteen marka xorriyadda qowlka haddana saasay tahay tusaale ahaan oo kale warbaahinadan youtube-ka kale marka la eego dabcan ma aha shirkado marka ay dowladda leeyihiin shaqsiyaad baa iska leh haddana saasay tahay iyagii looga baana marka xorriyadda qowlka iyo qofkii aragtidiisa in lagu taxgeliyo iyagii laftoodii ayaan ogolayn sida darteed bal madaxda marka ee baraha bulshada ee muxuu ah madaxda ka ah ee marka xorriyadda qowlka iyo qofka inuu wuxuu aaminsan yahay iyo afkaartiisa inuu soo bandhiga aan ogoleyn bal arintan maxaad ka leedahay tid ayaa yidhi dabcan arintaasi waa waxyaabaha aan muuqaaladeeda aan kaga hadlo waxa aan sheegaa in marka maanta qasriga aanu noolahay inuu yahay qasri ay dadku ku nool yihiin xaqiiqo beenbeena lagu nool yahay in laguna nool yahay qaabkii matrixka oo kale in marka kombyuutar aynu ku dhex jirro kombyuutarka maanta aynu ku dhex noolahayna waa baraha bulshada ee waaweyn aan aragno facebook youtube shirkadaha waaweyn kuwaasoo marka isku dayaya mar walba arinta iyagoo rabaan oo keliya inay dadka ka dhadhacsiiyaan qof walba oo marka aragtidooda iyo fahamkooda ka soo horjeedana raba inay aamusiyaan keliya waxay iyagu ku tilmaameen inay xaqiiqo tahay oon dabcan xaqiiq ba ahayn waxaasoo keliya raba inay dadku arkaan iyaga algoritamkooduna uu kalba u dooranayo waxa ay rabaan inay bulshooyinka tusaan ay maqashiyaan ay ka dhadhaciyaan sidaa darteed dabcan xaqiiqda iyo waqtigan iyo casriga aanu noolahay ma aha casri marka xaqiiqda dhabta ah la rabo in la ogaado maxamed ayaa yidhi haa imika saasoo kale arintaa marka la qiimeeyo tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano waqtiyadii hore iyo marka taariikhii hore ee keligitan islimadii jiri jirtay iyo tan maanta jirta dabcan meelba iska shabahaan waqtigaa hore dadkii marka loo talin jiray ee madaxda ay u talin jireen way daransanaayeen in marka dad kale oo madaxay inay dusha ka haystaan laakiin waqtigeennan waxaa la leeyahay xorriyadda qowl baa jira dadku waa xor haddana saasay tahay dadku dabcan xor ma aho qofku aragtida uu aaminsan yahay si dhaba uma soo bandhigi karayo tet ayaa yidhi haa dabcan tusaale ahaan oo kale meelaha ay dadka keligitaliska ay ka jiraan dabcan mar kasta horta iyaga lama odhan karayo xorriyadda qowl baa ka jira oo qofku wuxuu doono kuma hadli karayo tusaale ahaan oo kale haddaan dad tusaale kusoo qaato anigu laqala haddaan maanta aan rushka aan joogi lahaa markaan raashiga aan joogo waxaan ku hadlayo iyo waxaana ku hadli karaynin waan kala garanayaa aniguna hadalada haddii aan ku hadlo dhibka ii keenaya waan garanayaa laakiin haddii aan reer galbeed nahay inta aan nidhi xorriyadda qowl baan haysanaa oo haddana oo la yidhi qof kastaaba wuxuu doono aamini karaa wuxuu doono ku hadli karaa haddana saasay tahay arrintaasi dabcan waa arrin khiyaali oo beena sababtoo ah haddana
dadka aniga ii mamnuucay. Dabcan sababta iyo ujeedada ay ii mamnuucayn ma aha kelmadaha aan ku hadlayay keliyase, ujeedada ay ii mamnuucayn waxay ahayd saameynta aan lahaa oo keliya ay ahayd. Dabcan markay arkeen dad aad iyo aad u tiro badan oo aniga marka igu xidhan anii dhegaysanaya oo dhalinyaro u badan, markay arkeen dadka aadka u faraha badan oo aniga afkaarahayga qaadanaya, aragtidayda qaadanaya, markay arkeen ay aniguna dabcan aan ahayn qof iyaga markaa iyaga afkaartooda qaatay oo iyagu ay iibsadeen lacag ku shubteen, markay ii arkeen inaan ahayn ayaa waxa ay dareemeen inaan marka aan halis ku ahay aragtidooda iyo arrinta ay doonayaan inay adduunka ka dhaadhiciyaana inaan ka soo horjeedsan karayo ay u arkeen. Taasay keentay markaa inay mamnuuqaan. Dabcanna dadka liberalismka ah iyo afkaarahooduba waan ka soo horjeedaa. Tusaale ahaan oo kale, dadka liberaalkii markasta waxa ay doonayaan dabcan waynay jecel yihiin dadka, tusaale ahaan oo kale muuqaal ahlan ka duwan way jecel yihiin, si ay markaa ay u dhahaan balna eega dadyow kala duwan baa nahay, haddana waan midaysan nahay, laakiin haddana dadka ka afkaar duwan ma jecla. Haddii markaa aad jidh ahaan aad ka duwan tahay way kusoo dhoweynayaan, laakiin haddii aad afkaar ahaan aad ka duwan tahay marnaba kuma aqbali karayaan. Xorriyadda qowlkooda iyo isku dulqaadashada ay sheegayaana dabcan waa mid aysan waxba ka jirin. marka dabcan waa dad laba wejiilayaala, waxay sheeganayaan iyo waxay sameynayaana aysan isku mid ahayn. tusaale ahaan oo kale, hadda markasta waxay dhahaan ay ku culceliyaan waa in la isu dulqaataa, waa in markasta qofka kale waanu u dulqaataa afkaaraha, waa in isugu dulqaataa ayaa la dhahaa. haddana saasay tahay xaqiiqda marka la eego oo dhahdo waa sax, isku dulqaadashadu waa arrin wanaagsan, waan arrin loo baahan yahay, laakiin mararka qaar qofka inuu dulqaato mararka qaar ma aha. tusaale ahaan oo kale, markaad aragto caruurtaadii oo daawanaysa waxaadan raalli uga ahayn, markaasoo kale ma dulqaadan kartid. sidoo kale bulshadii oo burburaysa markaad aragto ma dulqaadan kartid. sidaa darteed marka lagu soo qaado oo lagu soo xidho marka shaar lagu leeyahay waa dulqaadasho, haddana shaarkii dulqaadashada ahaa waxyaabo fara badan lasoo hosgelinayo ood arkayso bulshooyinka iyo qoysaskii oo la burburinayo. dabcan markaasoo kale markaad dhahdo may haddoo kale ma dulqaadanaya dulqaadka, waan ka soo horjeeda markaad dhahdo markaasaa lagu oranaya qof xun baa tahay. maxamed ayaa yidhi waxaan jecelnaynaa inaan wax kaa weydiiyo muslimiin fara badanna ay rabaan inay ogaadaan qaabkeeda u islaamtay iyo markaa sababtaada u islaamtay, balaad wax nooga sheegto. teet ayaa yidhi dabcan horta dadkii ila socday waxay ogaayeen muddo fara badan iyo markaa sanadadii u dambeeyay oo dhan inaan markaa islaamka aan qadarin jiray, weliba aan aad iyo aad aan u qadarin jiray. aniguna asal ahaan qoys kristana ayaan ka dhashay, ilaa markii u dambeysay markaa ay ii caddaatay in islaamku uu yahay markaa diintii u dambeysay ee lasoo dejiyey. marka hadda maadaama islaamnimadii aan qaatay, islaamnimadiin aan ku cusubahay, dabcan haddana aan islaamnimada aana ka hadli karin, maadaama dabcan aana weli waxba ka baranin, wax badan inaan ka bartaana ay marka ay ii yaarsan yihiin. haddana saasay tahay waxaan dareensanahay oon markaa aan dareemay in islaamku yahay diintii u dambeysay ee lasoo dejiyey inuu yahay. dabcan haddana dadka qaar ba ay dhahaa oo ay weydiiyaan maxaa islaamnimada u qaatay, maxaa islaamnimada aad u qaatay ood u muslimtay bay weydiiyaan, laakiin dabcan waxaan ku dhahaa anigu muxuu ahaa diinta islaamnimada maan qaadanin oo maana muslimin, laakiin waxay ila tahay markii hore ilaahay waan aaminsanaa, ilaahay inuu jirana waan ogaa, sidaa darteed haddana markaan muslimay waxay ka dhigan tahay hadda ayaan u hoggaansamay inaan markaa aan diintii aan ku dhaqmo. sidaa darteed ilaahay hore waan u aaminsanaa, haddana diintii waraba inaan ku dhaqmo waan islaamay. haddii xataa la weydiiyo oo lay dhaho markii hore maadaan kristan ahayn, dabcan bal waxaan weydiinayaa markaad leedahay kristan maadan ahayn maxaad ka wadaa, bal maanta waxaad ii sheegtaa qof tusaalahaan kristana ama dowladda leeyahay dowladdaasi waa kristan, maxaa muujinaya kristaannimadeeda? xataa u fiirso dadku khamra iska cabayaan, muddo yar kadibna kanisadii soo geliyaan, sababtoo ah kanisada weligood baa ku yidhi kanisada gal, laakiin wax kale oo muujinaysa inay markaa diin ku dhaqmayaan dabcan ay sameynayaan ma jirto. waa marka labaadee islaamnimadu dabcan waxay matalaysay oy markaa ay isqaadatay waxyaabihii anigu aan mabda ahaan aan u aaminsanaa een hoosta iyo gudaha aan ka yaqiinsanaa ayay islaamnimada dabcan isqaateen, sababtoo ah dabcan hadda ka hor dabciyan waxaan aaminsanaa oo guda ahaan iga dhaadhacsanaa qofku haddii uusan markaa uusan ku dadaalin, uusan u dagaalamin waxuu aaminsan yahay, waxa uu yaqiinsan yahay, wuxuu u arko inay saxan yihiin. hadduusan qofku ku adkaanin oo markaa oo kolba wixii la dhahabo iska raacayo in qofkaasi marka dambe ay noloshiisa ay burburayso. bal tusaale ahaan maanta waxaad eegtaa laba diimood oo ka mid a diimaha dunida ugu waaweyn marka islaamka laga reebo, bal diimaha u fiirso dabcan diimahaasi wax rasmi ah oo yaqiinsan yihiin, oy u taagan yihiin, oy rabaan inay u dagaalamaan mar kasta iyada wax kasta ka hormarinayaan ma jirto. bal kristanka eeg, dadka kristanka ahi dabcan waxay aaminsan yihiin falsafada in markaa in kristaanimada aanan wax shardiiba lagu xirin, si qof walbaaba uu isaga soo galo ay u fududaato. wax mabda ana maanta labada diimood ma laha, waa labada diimood ee maanta laga sii wada yacayo, ee laga sii wada baxayo, muxuu aha maantana sii dumaya weeye. dabcan diinta noocaas ahi ilaahay ay aaminsan tahayna ilaah jira ma aha ama ilaah saxa ma aha, laakiin anigu ilaahay waxaan ka aaminsanahay inuu yahay ilaah awood badan, quwad badan.
dadku ka baqaan dadkuna sidoo kale ay ka baqaan inay ku jeesjeesaan sidoo kale ilaahay aniga wuxuu ila yahay in marka in inuu yahay shayga marka dhammaan dadku ay isaga dartii wax walba u sameynayaan sidoo kale ilaahay wuxuu ila yahay inuu leeyahay marka xeerar iyo mabaad iyo waxyaaba aan la dhaafi karin oo halka qofku uusan ka gudbi karin saa darteed dabcan afkaarta noocaas ayaan ilaahay ka aaminsanaa ilaahay aan afkaarta noocaas ka aaminsanaana waxaan ka dhaxarkay islaamnimada laakiin kristanku ilaahay aaminsan yihiin dabcan marka dadka qiimeyso ilaahay waxaasoo dhan ku sifaysan ma aha sidaa darteed ugu dambeyntii dabcan waxaa qaab caqliyana iga dhaadhacday in islaamnimadu ay xaq tahay iyadan aan u baahnahay inaan qaato maxamed xajaab ayaa yidhi runtii kelmadaha iyo halada aad hadda aad ku hadashay waa kelmado aad iyo aad u cajiiba dad badan oo muslimiinana farxad gelinaya dabcan waana hadallo muxuu ahaa dhammaanteedana wada farxad gelinaya xataa islaamnimadooda sababtaan ugu faraxsannahay waxa weeye nabi maxamed sal salam waxa uu yidhi qof marka inuu soo islaamo oo islaamnimada qaato ayaa ka khayr badan dunida iyo waxa yaalla oo dhan sidoo kale qof caana oo saameyn leh markuu soo islaamo tusalahaan adigoo kale dabcan andrewtaid waxaa tahay marka qofka googlka maanta loogu raadinta badan yahay baa tahay maadaama dabcan aada saameynta aada leedahay marka soo islaamtana dabcan haddii anagoo aan muslimiin nahay farxad kaloo dheeriya ayayna sii gelinaysaa sidoo kale haddaan hadda tusalahaan aan qasiir aan kuu sheego hadda waxaa laga yaabaa maadaama dadka qaar ku eedeeyaan inaad ka soo horjeedo ama afkaartaadu inay ka soo horjeedo dumarka iyo feminismkii maadaamaad ka soo horjeedo arrintaa lagugu eedeeyo baa dhacda aan kuu sheego dabcan wax saad ogeynta dhowaan waxaa jiray iskuulaadka imanka UK waxaa la diyaarinayay program marka iskuulaadka muxuu ahaa adiga lagaga soo horjeedsanayo saa darteed haddaba dadkii programka diyaarinayay waxaa ku jirtay gabadh muslimada oo macalimad iskuulka ahayd markii haddaba dhowaan aad islaamtay ay maqashay inaad muslim noqotay ayaa marka arrintii ay diyaarinaysay ayaa waxay tidhi way ka cuurdaarto arrintaa ma samayn karo ayaa tidhi arrintaasoo marka ku kaliftay gabadhii marka inay shaqadeedii ku weydo macalinimadeediina marka sidii looga caydhiyey arrintaasoo dabcan muujinaysa haddii aan nijaaradda muslimiinta ah qaabkaanu marka aanu kugu faraxsannahay kuna soo dhoweynayno adiga iyo islaamnimadaadaba dabcan waxa baraha bulshada ka socdaana ma aha waxa sida xaqiiqada ah bulshooyinka dhexdooda iyo annaga dhexdeeda waxa uga dhacaya dabcan ma aha maxamed waxa uu yidhi jojo waxa uu yidhi mar kasta ay bulshadu runta iyo xaqiiqada ka sii fogaato waa mar kasta ay naqaan qofka runta iyo xaqiiqada ka hadla andrew ayaa yidhi haa dabcan waa saxan tahay balu fiirso tusaale ahaan anigu hadda dadka waxa aan baro dabcan waxyaaba weyn ma baro waxyaabaha asaasiyaadka ah ayaan dadka baraa tusaale ahaan qofka inuu noqdo qof mas-uuliyad qaadi karaya qofka inaan dhiiri geliyo inay si adagoo fiican u shaqaystaan dhalinyaradu waxa saxan iyo waxa khaldan inay kala gartaan inay mabda' lahaadaan oy waxa saxan ku dadaalaan sidaa darteed anigu hadda da'yarta dhalinyarta ah gaar ahaan ragga aan waxaa barayo ayay marka iyagu ka xun yihiin oy rabaan marka inaan wax saxan aan loo sheegin sidaa darteed qofkii dhalinyarta ahaa inuu dhaho waxaan uu saxan yahay waxaan uu khaldan yahay waxaan ma aaminayo waxaan ma samaynayo ayay dabcan iyagu ay ka xun yihiin sidaa darteed arrinta dhan ee iyaga gubaysaa waxaa weeye waa arrimihii aasaasiyaadka ahaa ee moraaltiga ahaa ee markaa qofkuba dabcan uu hoosta iyo niyadda uu ka garanayo waxaana inuu wax saxan yahay waxaana inuu wax khaldan yahay ayay iyagu markaa ka xun yihiin dabcan aniguna intaan islaamnimada qaadanin ka hor marxaladihii isoo maray waxaa jirtay marxalad aan markaa aan mulxid ahaa oona marka aan la aaminsanayn haddana maanta dabcan ilaahay baan aaminsanahay sababtoo ah dabcan markaa waxaan arkay xumaanta waxay tahay baan arkay inuu shaydaan jiro ayaan arkay markaan xumaantii iyo shaydaankii aan arkay ayaan isku qanciyo oon isidhi waa laabudda inay jirto wanaag xumaanta iyo shaydaanka marka ka soo horjeedaa sidaa darteed maantana innaga bulshooyinkeenna waxaa ku dhex jira dadyow sidaasoo kale u xun oo shayaadiina kuwaasoo doonaya inay burburiyaan xataa wanaaggii yaraa ee xataa aynu ku dhalanay ee marka gudaheenna ku jiray inay xataa kaa inaga burburiyaan oy kaa inaga saaraan doonaya ayaa jira maxamed ayaa yidhi dabcan arrinta aad ka dhawaajisay waa arrin iyo fahan islaamku u qabo sababtoo ah islaamku waxa uu qabaa inuu markaa ay jirto wax fitro la yidhaahdo oo markaa qofka bani aadamka ah ku dhex abuuran fitradaasu markaa qofka uu ku garanayo jiritaanka ilaahay waxaana jira xadiisu rasuulka sare uu ku leeyahay ilmo walba oo dhasha wuxuu ku dhashaa fitrada intaas kadibna labadiisa waalid unbaa ama yahuudi ka dhiga ama kristan ka dhiga ama qof kale oo mushrika ka dhiga adiguna andrew arrin hadda muhiima oo markaa fahamka islaamka dhextaal u ah ayaa hadda sheegtay taasoo ah in markaa qof walbaaba horta fitrada iyo wanaagga iyo markaa qofka inuu si dabiiciyana u rabo inuu ilaahay aamino inuu markaa uu ku dhashay
andiru ayaa yiri tabac runta ay waa ha taasina waa sababta markii hore waxyaabo aan nagu dabiicin aan u aaminsanaa oo marka fikrad ahaan aniga iga dhadhacsanaa markii dambe in qur-aanka akhriyay aan arkay marka waxyaabihii aan u aaminsanaa inay wax wanaagsan yihiin isagoo marka qur-aanka u qirayo intaas kadibna dabcan aan ku qancay inaan marka islaanimada aan qaato waxaan runtii la yaabanahay oo haddana ii caddaatay in markaa kitaab qur-aan ah oo dadka qaar ku sheegaan inuu yahay markaa kitaab hore oo qadiimaho hadda aan ugu dhaqan karin in laakiin kitaabkaas ay maanta ku qoran yihiin xog badan oo muhiima markaan akhriyay runtii aad baan ula yaabay xog badan oo maanta dunidu u baahan tahay dadkuna maanta inay u dhaqmaan inay ku dhaqmaan markaa u baahan yihiin ayaa markaa kitaabka ku jirta waxaan runtii la yaabanahay in qur-aanku marka uusan waqti ku xadidnayn waqti walba iyo marxalad walbana wixii loo baahnaa markaa in laga dhexhelayo sidoo kale runtii waxaa muhiima in marka dadkan hadda ku yeedhinaya ee ku odhanaya wax walba waana u dulqaadataa waxaas wuxuu doona hadduu doono waxun ha noqdo wax fiican ha noqdo wax walba u dulqaada markay ku leeyihiin waxay rabaan dabcan inay maskaxdaada ay gumaystaan bay rabaan waxayna rabaan inay kaa dhadhiciyaan inay tusalahaan ay ku dhahaan cirku waa cagaar markaad cirka eegtana adoo arkayna cirku buluug yahay inay ku dhahaan may buluug ma aha cirku waa cagaare arrintaa u dulqaado oo ku qana arrin saasoo kale abay rabaan inay inaga dhadhiciyaan mar walbana dabcan waxay inaga rabaan inay ina brogaraamiyaan oo markaa sida iyagu waxu rabaan inaynu markaa u soconno siday wax u rabaan inaynu markaa wax u aamino waxyaabaha kale ay inaga rabaana dabcan waxaan hadda aan hadda anagan ku soo bandhigi kara ma aha haddii hadda qaar ka mid a aan sheegana waxaanba ka cabsan barkastigan aan leenahay inay markaa joojiyaan maxamed ayaa yidhi bulshooyinkeenna dhibaatada haysta waxaa ka mid a maadaama oo hadda dadkii marka aysan jirin ilaah ay caabudayaan oo ay markaa ka baqayaan oo ay wax walba isaga ka hormarinayaan maadaama aysan jirin dadkii markaa waxay noqdeen inay noqdaan dad addoomo u ah nidaamka iyo markaa sistemka jira naftooda addoomo u ah arrintaana tusaale ahaan qur-aanku isagoo ku hadlaya ilaahay qur-aanka waxa uu ku yidhi daraba allaahu madalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuuna ilaahay wuxuu tusaale idinku siinayaa laba nin labada nin oo mid ka midahi uu markaa uu dad fara badan u addoomo u yahay iyo nin kale oo warajulan salaman lirajulin alyastawiyaani madalan iyo nin kale oo hal qof oo keliya addoon u ah labada qofi miyay siman yihiin macnaha dabcan labada qofi ma sinaa qofka dadyoga faraha badan addoonka u ahay dabcan waa qof ku dhibqaba halka qofku hadduu hal qof oo keliya uu addoon u yahay macnaha hadduu qofku hadduu ilaahay oo keliya u hogaansan yahay oo alla oo keliya iyo rabbi oo keliya uu addoon u yahay dabcan qofkaasi walaaca iyo markaa walwal fara badan iyo dhibka uu qofka kale soo wajahayo qofkaas ma soo wajahayaan una fiirso tusaalaha uu ilaahay hadda qur-aanka inoogu sheegayo nin kale oo markaa filosofer ahaa waxa uu yidhi qofka bini aadamka ahi isagoo xor ayuu dhashaa marka dambe meel walba salsalad baa kaga xidhanta oo micnaha qofka marka dambe wuxuunbuu addoon u noqdaa sidaa darteed qofka hadduusan alla aaminsanayn oosan alla u hogaansamin dabcan waxyaabo kale iyo marka waxyaabo kale ayuu addoon u noqonayaa hadda tusaale ahaan shahaadadii aad dhowaan aad qaadatay taasoo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada rasuulullah shahaadaasi markaa waxay caddaynaysaa marka la micneeyo waxay ka dhigan tahay macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooye macnaha alle oo keliya ayaa cibaado mutaystay isaga oo keliya ayaa u qalma in la caabudo marka aad alle oo keliya aad markaa caabudo ood isaga oo keliya u hogaansantana waxaad ka xoroobaysaa waxyaabihii kale ee markaa ku addoonsan lahaa waxaa kale ha noqoto naftaada in naftaadu markaa aad caabudo in markaa sistemka aad u hogaansanto iyo in markaa waxyaabo kale ood rabto iyo waxyaabo kale ood markaa aad jeceshahay inay ku kontaroolaan yaad markaa aad ka xoroobaysaa andrew ayaa yidhi dabcana arrintaa waan ku waafaqsanahay aniguba hadda ka hor tusaalahaan oo kale meelaha inta laisugu yimaado masraxyada waaweyn ee laga heesayo meelahaasoo kale dabcan ee ma tegi jirin inaan tagana xataa dabcan waa nici jiray bal inaan taga iska dhaafe xataa waxaan u arki jiray arrintaas inay xataa aniga ay yeesataan igu tahay tusaalahaan oo kale qof istejka taagan oo markaa heesaya iyo markaa boqolaal kun oo qofo kale oo hortaagan oo dhammaantood wada qaylinaya damiirkoodii maqan yahay qofka markaa u wada ooyay oo qofka markaa u wada khushuucsan dabcan arrintaasoo kale waxaan u arki jiray in nafteedu markaa arrinta ay iskala weyn tahay sababtoo ah dabcan dadkan markaad qiimeyso sida ay yihiin xaaladda ku sugan yihiin markaad eegto waxaadba moodaa inay markaa caabudayaan qofka haysaya inay caabudayaan baad moodaa waayo bay weli ma isweydiisay dadka dareenka noocaasa maxaa gelinaya inay sidaa noqdaan maxaa ku kalifaya qofka hadduu rabo inuu heesa dhegeysto isagoo gurigiisa jooga ayuu markaa qaab bilaasha uu ku dhegeysan karayay markaa dabcan hadda ka hor waxyaabahaasoo kale markaan arko waxaan u arki jiray uun waxyaabahaasi inay markaa sidii salam la caabudayo oo kale inay yihiin un baan u arki jiray xataa haddaad u fiirsato tusaale ahaan anigu markaan la hadlo
كوم الحين تها كوم الحين تها سكوش شيء كا إيه ده عمرك إلهي ما أمزل دهنا حتى عمرك ده يكتو واحد أركسه يجو عمرك واحد كله ي قاب كله أون يواحد كله أون عمرك قابوده يو واحد كله هو جنسن أيه أركسه هدان بني آدم نحنا طبعا وح إسكاك دح أبورن مركز إنه أبان هاي وح إنه مركع إنه كبقنا إنه قابنا إنه مركز أبان هاي sidoo kale anagu markaan islaamay dadkii ka falcelinayay waxa kamid ahaa qof markaa soo qoray oo yiri qof reer galbeed oo wax walba haystay wax walba reer galbeed ka laga helayo haystay ayaa maanta muslimay tabaan hadalkiisaasna markaa aan qiimeyno anagu tabaan waxaan aaminsanahay salaano kale sheegay la yiraahdo in sheega markaa farxad laga gaaro in hadii bini aadam aanahay in aan laga dhirgin tabaan si walba hadaa dhahdo muxuu ahaa kabdo dhanbaanaysanaya si aan kabdhaha aan uga dhirgo kama dhirgaysid lacago dhanbaan helayaasan lacagta uga dhirgo kama dhirgaysid maanta dhanbaan cabbayaasan khamrada uga dhirgana dabcan kuma nafisaysid wax walba oo maanta dunida yaalla haddii aad dhahdo markaa wax walba waa inaan helaa si aan markaa aan qanaaco u gaadho oon markaa waxa aan uga qanco oon waxa uga dhirgo oon waxa markaa ugu raaxaysto dabcan marnaba ma gaadhaysid sheega keliya ee dabcan qanaacada lagu helaa ee markaa farxadda lagu helaana waa inaad markaa aad aaminto markaa inay jirto maqsad adiga ka sarreeya iyo mabda aad u nooshahay inay jirto aniguna dabcan intii aan xataa aanan muslimiin ka hor aad iyo aad baan isku ilaalin jiray waana is edbin jiray khaladaadka faraha badan ee xataa dadka lacagta haysta ay ku dhacaan kuma dhici jirin dadba hadda u malaynaya maadaama milyaneer ahay in markaa waxyaabaha milyaneeradu sameeyaan oo dhan inaan sameeya dadka qaar u malayaan dabcan laakiin waxaasoo dhan ma sameeyo dad badanina dabcan waxay ii maleeyaan sida milyaneerada kale ee sideedoo kale ah qaabka u dhaqmaan oo kale inaan u dhaqmo dabcan aniguna sida milyaneerada kale intay markaa kareystaan maraakiib waaweyn boqolaal dumar ay soo shaqaalaystaan waxaasoo dhan ay sameeyaan dabcan anigu waxa ma sameeyo maalintii 12 saac ilaa 14 saac ayaa markaa aan shaqeeyaa waqti kalena markaa qoyskaygan la qaataa maxamed ayaa yidhi okay andrewtay waxyaabaha lagugu eedeeyo waxaa kamid a tusalahaan oo kale inaad tahay misogynistic micnaha inaad dumarka liido oo kale ayaa lagugu eedeeyaa markaa bal aragtida dumarka ku aadeen horta waa maxay andrew ayaa yidhi dabcan horta aniga ahaan horta fikradaan aaminsanaa hadi jir xataa aan odhan jiray waxaa weeye horta caadiyan raggay dumarka horta way kala duwan yihiin qof walbana waxaa jira door uu ku fiican yahay uu kasoo bixi karayo ragguna waxaa jira dooray dumarka ka fiican yihiin dumarkuna dooray ragga ka fiican yihiin baa jira marka aynu wada shaqeyno haddaan raggii dumar nahay aynu markaa aynu labadeenna quwad isku darsanana waxaan noqon karnaa quwadda ugu xooga badan ee markaa adduunka cid wajihi kartaa aysan jirin baynu noqon karnaa haddii aynu markaa wada shaqeyno laakiin maanta aragtida uu caalamku qabo waxaa weeye in markaa qof walbaaba wixii ku fiicnaa in la istabamariyo marka taasoo dabcan keenaysa markaa in wada shaqeynteenii ay birbirto haddii tusaale ahaan hataa aan dhaho tusaale ahaan anigu anoo xisaabiye ah oon la kulmo nin harqaanla ah intaanu ganacsigooda furano isaguna harqaanka u talo aniguna aan xisaabiyo dabcan ganacsiganagu wuu faa'iidayaa laakiin haddii aan dhaho si isku mida aniguna waqtigeegan harqaanka gelayaa adiguna waqtigaaga ayaad xisaabtaad gelaysaa dabcan ganacsigii wuu naga khasaarayaa mana faa'iidayno saasoo kale rag iyo dumarkuba waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku xun yihiin baa jira markii labadu iskaashadaana dabcan markaasi iyaga iyo bulshaduba ay guulaysanayaan taasina waa sababta ilaahay markaa uu inoo kala duway taasina waa sababta dadka qaar aniga markay igu eedeenayaan inaan dumarka aan yeeso dabcan xaqiiqada iyo runta aan sheegayo oo keliya ayaa layga odhanaya marka oo laygu eedeenayaa oo layga soo qaadayaa sida inaan markaa dumarka aan yeesayo oo kale laakiinse mar walba waxaan ka hadlaa xaqiiqada ah in markaa in raggu ay dumar u baahan yihiin dumarkuna markaa ay rag u baahan yihiin waayo dabcan haddii aynan isu baahanaynin dabcan labadeenaba ilaahay inama wada abuureen laakiin sababtu ilaahay inoo kala duway ayaa ah inaynu isu baahanno aynu markaa isdhammaystirro arrintaasina iyo marka sidaa laysugu baahdo ee sidaa laysku dhammaystiro waa waxa qoyska sameeya waa waxa bulshada ka dhiga bulshadaasi inay shaqayso siina jirto laakiin marka runta ka hadasho eed sheegto rag iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin markaasa ku qabsanayaan sababtoo ah ma doonayaan in laga hadlo xaqiiqada ah in rag iyo dumarku ay wax ku kala duwan yihiin dabcan dadka noocaan ahina markay sidan oo kale hadda ay rabaan inay ku caburiyaan arrimahan oo kale inaad ka hadashaan aysan ku ogoleen waxa ay doonayaan ay u socdaan waxa weeye waa qoyskaaga inay fasaadiyaan bay rabaan dadka afkaarta noocaasana dabcan afkaartooda in layska difaaco weeye sidaa tusaale ahaan oo kale hadduu maanta shaydaan gurigaaga u yimaado aad adigu intaad istaagto aad shaydaanka aad markaa aad uga hortegaysood ku odhanayso ma soo gudbi karaysid caruurtayda iyo xaaskaygaba markaa guriga ku jirta saad u odhan lahayd oo kale dadkaasna weynaa saasoo kale markaa aad afkaartooda isaga diidaa laakiin dadkani waxay inaga rabaan inay markaa inaga ina adoonsadaan siday doonaan ay inaga yeelaan inay markaa kaa soo qaadaan qof aan damiir lahayn oo wax xun iyo waxa khaldan aan kala garanaynin
sidaa markii inaga dhigaana in qaabka inagu adoonsadaan bay rabaan. Sidaa darteed aragtida aan dumarka aan ka aaminsanahay waxa weeye dabcan in haddii aan raggii dumarka nahay inaan wax yar aan ku kala duwanahay marka aynu iskaashanno aanu karbaas qabsanana inaynu aad iyo aad u xoog badanayno. Sidaa darteed aragtida noocaas iyo fahamka noocaas aan aaminsanahay ee aan qabo ayaa marka hadda dad yar oo dabcan aad iyo aad u tiro yar laakiin internetka dhexdiisa muxuu ahaa qaylo fara badan ku leh yaa marka waxay iga soo qaadeen sidii inaan marka dumarka yasayo oo kale. Xataa runta dad u fiirsato internetka dhexdiisa xataa dadka ay eedeeya ee igu eedeeya inaan dumarka yaso iyaga laftooda xataa noloshooda marka aad fiiriso waxay u badan yihiin dad marka horeba iyagu dabcan aan guursanin xataa haddii guursadeenna nolol wanaagsan oo qoysnimo aan ku noolayn. Dad marka iyagiiba marka hore dumarkaan wax ka aqoonin markii horeba aan guursanin ayaa marka yaa waxay iska soo qaadayaan inay dumarka ay daneynayaan oo kale ayay iska soo qaadayaan. Sidaa darteed bal waxaad isweydiisaa waa maxay dadka waxa gubaya markaan dhaho xaaskayga waan ilaalinayaa haddii xaaskayga ay dhacdo anigu ma shaqaynayo oon anigu dhaho anaga ku shaqaynaya waxaad u baahantahay inaan ku siinaya haddii aan dhaho maxaa iyaga gubaya. Sidaa darteed haddii marka anigu aan xaaskayga iyo caruurtayda waxa ay doonayaan aan u sameynayo waxa iyagu rabaana aan u sameynayo iyagana aan ilaashanayo maxaa adiga ku gubaya adiga oon marka aan xataa aan qoys lahayn xidhiir wanaagsanna xataa dumarka aan la lahayn maxaad isaga soo qaadaysaa sidii marka inaad dumarka difaacayso oo kale. maxamed ayaa yidhi okay sidoo kale bal anu hadda ma doonayo inaan marka aan soo qaqaabto waxyaabihii lagugu eedeeyey marka bal maxaad ka taaban kartaa waxyaaba kale iyo marka hadallo kale oo lagugu eedeeyey ay dadka qaar kugu haystaan maxaad nooga sheegi kartaa. Andrew ayaa yidhi okay laba kamida labada inta ugu daran laygu eedeeyo aad iyo aadna marka had iyo jeer la ii soo jeediyo waxay kala yihiin kow hadal aan yidhi muxuu ahaa dumarku waa qayb kamida hantida ragga iyo hadal kale oo ahaa haddii haweeney la kufsado sababta qayb ka mida iyada ayaa u sabab ahayd. Sidaa darteed labada eedeemood labadaba dabcan markaad eegto muuqaalada yaryar ee kooban ee labada laga sameeyey waa laba hadal oo gebi ahaanba ujeedadii aan u idhi iyo meeshaan u socdayba meesha laga saaray qaab khaldanna loo soo bandhigay. Sidaa darteed baladeed idin fahansiiyo labada hadal horta waqtigaan idhi iyo qaabkaan u idhi ee saxda ahayd haddaan idin fahansiiyo waxay kala ahaayeen arrinta koowaad oo ah haweenaydu waa hantida ragga hadalka markaan idhi dabcan waxaa layga wareysanaya oon sharaxayay fahamka markaa beebalku oo dumarka ka qabo waxaana idhi beebalku wuxuu dhahaa haweenaydu waa hantida ragga ayuu beebalku dhahaa markaa waxaan ka hadlayay aragtida iyo fahamka beebalka ayay ahayd sababtoo ah beebalku wuxuu qabaa haweenayda marka la bixinayo ee marka ninka loo guurinayo in gabadha aabaheed uu soo qaado ninkii guursanaya loo keeno markaasna haweenaydu magacii aabaheed inta laga tirtiro magaca ninkeeda ay qaadato sidaana ay ku noqoto hanti uu ninku iska leeyahay ninkuna marka haweenayda uu mas-uul ka yahay iyada uu wax siiyo iyada uu difaaco ilaa inta ay labadoodu ay kala dhimanayaan. Haweenayduna marka beebalka loo eego waxay ku biirtay marka qoyskii ninka ay ku biirtay iyo hantidii ninka iyo ninku wuxuu mas-uulka ka ahaa ayay ku biirtay. Sidaa darteed hadalkaygaasa la soo qaaday waxaana la yidhi Andrew waxa uu yidhi haweenaydu waa hantida ninka ayaa la yidhi aniguna sidaa ma odhanin waxaan yidhi beebalka marka loo eego fahamkaasuu qabaa haweenaydana ninka iska leh. Hadalka markaa sidaa u idhina dabcan kama wadin inuu marka ay haweenaydu ay hantidiisa tahay markuu danona iibin karo markuu danona u soo iibsan karo sidaa kama wadin ee markaa fahamkaa uu beebalku qabo taasoo ah in ninku uu haweenayda mas-uul ka yahay cunto uu siinayo iyada ilaalinayo difaacayo ilaa intay kala dhimanayaan arrintaasaan markaa sharaxayay. Xataa ereyga ah hanti haweenaydu waa hantida ninka xataa ereyga hanti anigu ma isticmaalin dadkii eedeynayay ayaa markaa ereyga hantida ah isticmaalay. Sidoo kale qodobkii kale ee marka xagga kufsiga la xidhiidhayay qodobkan haddaan sharaxo horta marka koowaad dabcan kufsi walba oo la geystaa dhammaantood iskuwada mid ma aha kufsiyadu markaa way kala duwan yihiin aniguna dabcan shaqsiyan waxaan aaminsanahay qofka kufsiga geysta xataa ma aaminsan xeerku waxa uu ku xukumayo in lagu xukumo qofka kufsiga geysta anigu waxaan aaminsanahay in qofka dil lagu xukumo yaa aniga ila quman waayo kufsigu waa wax aad iyo aad u xun. Laakiin hadalka marka aan lahaa waxaan idhi marka haweenaydu haween weyn oo caqli leh oo dabcan wax kala garanaysa inta ay baxdo ay marka kala tagto ay daroogooyin qaadato ay marka ay la soo seexato nin ayna garanaynin ay gurigii seexato waxaasoo dhan marka ay sameynayso aysan qoyskeedii walaalkeed aabaheed aysan u sheegin sidaana gabadha lagu kufsado markaas kufsiga noocaasa miyaan la odhan karaynin qayb ka mida gabadha u sabab ahayd miyaan la odhan karaynin dabcan hadalkaygu sidaasu ahaa.
أفرس حتى يدو حتى وحاسو ننسميس إن لكفصدو ما أهين وإن لكفصدو نتبعن وأرن آذوحن أو حتى وحاسو ننسميس وإن لكفصدو ملي لكن وحان لا يعي لعال هادي قبضو إنت وحاسو ننسميسو كدب لكفصدو طبعاً قيب كميدا صوت الله كفصدي يدا أيا قيب كميدا وصوب أهيد هذا الكيغو ساسو أها sidaasoo kale xataa bal waxad ka soo qaadaa tusaale ahaan anigu xataa habeenkii saqbad iyadoo saddexda damba anoo marka lacag badan iyo dahab wata dabcan wadada ma marayo anoo marka ornaya yaan lay dhicin dabcan in lay dhaco ma aha oo xaq ma aha oo arrin la dhaco laakiin hadana waan anigu aan fikiraa oo dhaha xilligan saqbadka ah lacag sida u badan iyo dahab hadii aan halka wajidka la maro in lay dhacayo waan ogahay weena marka aan iska ilaaliya hata waliba u fiirso hadalkaan marka aan lahaa waxaan filayaa 4 sano korbay ahayd marka sidoo kale waxaan podcast u laadiyay ee maxaa haweenay marka feministia ayaan la hadlay marka hadaba hadalkaan waxa keenay iyo inta qaybta laga soo goosto in la bomboniyo waxa keenay waxa ahayd markii hore aan ka hadlay oo anigu aan idhi hadii aan inahay qaabka aan marka aan gabadhayda ama xaaskayga aan marka aan u ilaalinayo ee waxa ay rabto aan u siinayo kaliya ma aha uun marka dib ku dhacdo in marka aan garab istaago laakiin hata gabadhayda qaabkan oo ilaalinayo waxay inaan baro oon waaniyo oon baro qaabka ay u dhaqmi lahayd markaan anigu aan la joogin arrin halis ah ama khatar ku ay markay soo wajahdo sidee uga falcelin lahayd sidee isku difaaci lahayd inaan baro ayaa aniga layga baahan yahay anigoo marka gabadhii feministiga sida wax u sheegaya ayaa haddana way soo boodaysay mar walba waxay lahayd haddana ragga waa in la baro inaysan wax kufsanin anaga waxaan ku lahaa waan ku waafaqsanahay dabcan kufsigu waa waxan haddana saasoo tahay aniga ayaa ka mas-uula inaan gabdhahayga aan baro qaabka iyo nidaamkii uu markaa waxun iyo sida kufsiga kale qaabka uusan ugu dhici lahayn inaan baro aniga layga baahan yahay iyaduna mar walba waxay ku adkaysanaysay ragga waa in la baraa inaysan kufsi geysanin dabcan anaga waxaan ku lahaa qaab xaqiiqa waa in wax u qiimeynaa dabcan maanta kuma noolin adduunyo dhammaan ragga adduunka ku nool oo dhan dhammaantood laga dhaadhicin karayo inaysan wax kufsi geysanin dadku iskooda mid ma aha dad xun iyo dad wanaagsanba way jiraan aqli galla ma aha in ragga adduunka jooga oo dhan in laga dhaadhiciyo inaysan kufsi geysanin xataa arrintaasi arrin aqli galla ma aha laakiin adigu haddaad gabadhaada aada mas-uul ka tahay waa inaad bartaa markaa dhaqanka wanaagsan iyo sida u dhaqmi lahayd iyo qaabka markaa arrimaha xunxun iyo ficilada xunxuni si aysan ugu dhicin waa inaad markaa adigu aad gabadhaada wax bartaa sidoo kale gabadha feministigii waxay lahayd oo meesaas ma aha raggii dumarku isku mid ma aha anagu habeenkii wadooyinkala dhan ma mari karno idinku waa iska mari kartaan anaga waxaan ku lahaa mii walaalay beri dhegeyso xaqiiqdu saas ma aha sidaad wax u malaynayso ma aha tusaale ahaan london oo keliya kufsiga faraha badan ee la geysto boqolkiiba 29 kufsiga xataa waxaa jira kufsi rag loo geysta ayaa jira dadka xunxunina hadda waxaad u malaynaysaa in ragga oo dhani habeenka saqbarkii london inay markaa iska dhex mari karayaan iyaga oo markaa aan waxba ka cabsanaynin oon xataa ka cabsanaynin in dhib lasoo gaarsiinayo dabcan arrintaas annagu haddaan rag nahay waanu idinla qabnaa habeenkiina markaa wadooyinka iyo meelaha halista ah ma mari karayno dadka xunxuna sidaad idinku uga cabsanaysaan ayaanu annagu uga cabsanaynaa wayna tooreynayaan waynana dilayaan sidaa darteed hadalka iyo waanada aad bixinaysaa waa inay noqotaa mid xaqiiqa oo marka xaqiiqda jirta ka turjumaysa laakiin haddii keliya waanada aad bixinaysa ay noqoto uun mid iska fikradoona iyo mid iska markaa mala awaala oon wax la taaban karaya aan ahayn dabcan arrintaasi macquul ma aha maxamed ayaa yidhi arrintaa haddaad ka dhawaajisay ee marka feminismka dabcan waxaa jira cilmi baaris lasoo bilaabay marka 1960-maadkii lasoo bilaabay 1960-kii waqtigaasoo markaa hirkan labada feminismku ay markaa soo baxeen cilmi baaristaasoo markaa laga soo bilaabay 1960-kii ilaa maanta ayaa cilmi baarista laba loo kala qeybiyey qeybta koowaad waxay ahayd 1960-kii oo markaa laga soo bilaabay 1970-kii ilaa 1990-kii waqtiyadaas oo markaa xeerar fara badan wax laga bedelay dhammaan wadamaha reer galbeedka xeerashoodii wax badan laga bedelay kuwaasoo markaa la doonayay in awood lagu siiyo dumarka oy feminismkuna markaa hogaaminayaan aada iyo aadna markaa ugu faraxsanaayeen ayaa haddaba cilmi baarista waqtiga markaa lasoo bilaabay waxaa lagu sameeyey boqol kun oo dumara ayaa lagu sameeyey dabcan waa cilmi baarisaha adduunka ugu waaweyn mid ka mid a boqol kun oo dumara ayaa markaa cilmi baarista lagu sameeyey ayaa cilmi baarista waxaa lagu ogaaday in markaa in 20 sano isbedelada lasoo sameeyey in markaa xaaladda dumarka inay sii wanaajiyaan iska dhaafay in xaaladda dumarka ay uga sii dareen xataa waqtiga hore 1960-maadkii feminismkii markaa hogaaminayay ee waqtiga bugta qorayay muddo kadib bug kale ayay qoreen bugtaa kale oon dabcan lasoo bandhigin iskuulaadka aan lagu dhigin bugtan dambana waxay gebi ahaanba ka duwan yihiin bugtii ay 1960-maadkii bugtii ay qoreen gebi ahaanba way ka duwan yihiin bugtan dambana feminismka laftoodii ayaa dabcan ku calaacalaya
salaahan hooyada feminismka buuga qortay oo leedahay second stage waxay ku qortay ay tiri xaaladdu sidee uga sii dartay waxa ku qadeenaya dumarka maanta shaqeeya boqolkiiba sideetan waxa ay ku andacoonayaan oo ay rabaan in shaqada marka ay ka tanaasuli lahaayeen haddii ay awood u yeelan lahaayeen inay shaqada ay marka iska casiri lahaayeen arrintii aanu xalka moodaynay taasoo ahayd in mar walba shaqada iyo xirfadda lagu horreysiiyo hooyanimada arrin soconaysa ma aha boqolkiiba 79 dumarka shaqeeya shaqada ay shaqaynayaan dhib bay ku qabaan sidoo kale cilmibaarisyo kale oo waaweyn oo la sameeyey oo lagu baarayay marka qoysaska ugu farxadda badan ugu nolosha wanaagsan waxaa la ogaaday inay yihiin qoysaska marka diinta ku dhaqma andrew ayaa yidhi runtii qodobka hadda aad ka dhawaajisay waa qodob muhiima waxaan sidoo kale u bogay arrintii hore ees sheegtay ay ahayd marka in bini aadamku in oo islaamkuna uu qabo fahamka noocaasa in marka wax federe la yidhaahdo oo marka qofka uu ku dhashay inay jirto saa darteed dabcan ani ahaan waxay ila tahayba oon dabcan xataa khibrad ahaan aan ku arkay haweenayda waxa qanciya ay aadkii aadka u jeceshahay wax kalena aysan ku bedelateen inuu yahay marka inay hooyo noqoto runtii haddaad u fiirsatana dumarka waaweyn tusaalahaan oo kale ee marka hadii jir murugoonaya haddaad aragto welwelka iyo welbahaarka waxa ku haya wax kale ma aha haddii gabadhan weyne lacala tusaalahaana kale 8 sano koor ama 10 sano koor ay hooyo noqon lahayd welwelkan iyo welbahaarkan maanta haysta dabcan muusan haysan lahayn arrinta noocaasa iyo dareenka noocaasayna dabcan waa wax dumarka ku dhex abuuran waana waxay ku dhasheen sidaa sheegaysana waxaa la odhan karaa waa arrin fitradooda markaa ka mid a laakiin nasiib darro bulshadeennii ayaa rabta wixii noocaas ahaa ay dumarka ku dhasheen ay markaa niyad ahaan iyo kalsooni ahaanba ay u baahnaayeen inay ka qaadaan oy markaa wax kale oysan rabin oysan ku qancaynin oysan farxad keelaynin inay ku qanciyaan bay bulshadii hadda ay doonaysaa runtii dumarkana waxaan odhan lahaa anaga horta waxaan qabaa gabadha dumarka ah ee weyn ee caqli galiyay inay xorriyad leedahay waxa ay doonto ay samayn karto haddana gabadha dumarka ah waxaa looga baahan yahay inay fahanto mal awaalkan iyo khayaalkan loo dhisayo iyo waxyaaba aysan danteeda ku jirin oo looga dhigayo in iyada dani ugu jirto inay fahmaan in waxaanu dhani uusan ahayn wax caawinaya sidoo kale bal qiyaas waqtigan iyo casrigan inta beenood iyo been abuurood ee marka dumarka laga samaysanayo tusaale ahaan gabadh yar ayaa waxaa looga dhigayaa inay marka nolol fiican oo farxadle ay ku jirto gabadh kale oo markaa da'weyn oo 9-4 jira oo markaa galma samaynaysa gabadhaasoon caruur lahayn qoys aan lahayn qofta noocaasa ayaa markaa muuqaal laga soo duubayaa dadkii kale iyo dumarkii kale la daawasiinaya iyaga oo looga dhigayo in markaa gabadha noocanihi inay nolol farxadle ay ku jirto looga dhigayo dabcan dadka noocaasa iyo gabdhaha noocaasayna waa kuwa markaa ugu welbaarka badan kuwa nolosha ugu xun ku jira weeye xataa bilqiyaas tidyooga marka feminismka u dooda markay leeyihiin dumarkaanu xoreynayna marka ay leeyihiin inay dhab ka taabad moodaysaa haddana saasay tahay iyagoo ku soo hoskabanaya inay or leeyihiin dumarkaanu xoreynayna haddana maxay keeneen waxay keeneen dumarka inay ku qanciyaan in gabadhu aysan caruur dhalin aysan hooyo noqonin inay dumarka ku qanciyaan inaysan markaa inaysan walaalkeed xushmaynin aabbeed xushmaynin inay ka soo qaada ragga oo dhani xataa walaalkeed aabbeed inuu nin xun yahay inay ka soo qaadaan afkaartaasoo dhan markaa feminismka ay ku soo hosqarinayaan haddana adigu markaa dhahdo may afkaarta noocaas anigu ma aaminsani markaa dhahdo haddana wax kale yaa lagu sabiraya waxa lagu oranaya oo waxaad ka soo horjeedaa dumarka inay qodayaan meed ka soo horjeedaa bay ku oranayaan dabxan adiguna arrinta madan odhanin anaga markaas kale waxaan leeyahay anigu ma odhanin dumarka inay qodayaan baan ka soo horjeedaa ma odhanin laakiin dumarkaanu aanu xoojinayna markaad leedihiin wax kale aad ku hosqarinaysaan baan ka soo horjeedaa ayaan ka wadaa sidoo kale dabcan dumarka oo keliya ma aha warbaahintu marka arrin walba ay boonbooniyaan iyo wax walba ay doonayaan adduunka inay maqasheen ka dhadhacsiiyaan waxaas xataa dusha ha uga ekaysiiyaan wax wanaagsan inuu yahay dabcan waxyaaba kale oo markaa oo qushaasha ay hoosta ku wataan oo ay rabaan inay markaa ku hoos fuliyaan maxamed xajabaa yidhi ee runtii arrinta hadda aad ka dhawaajisay qaab kale marka loo eega tusaale ahaan feminismka waqtiga ay soo baxeen haddaad qiimeyso waa dagaalka labada adduunka wixii ka dambeeyey weeye waqtigana dabcan dagaaladii 1aad iyo 2aad adduunka rag badan baa ku baaba'ay waqtigaana haddaba dowladihii waqtigaa joogay waxay dooneen in markaa si loo shaqeeyo in dumarku laftooda xataa inay shaqeeyaan si markaa arrimahooda ganacsiga iyagoo ku eeganaya ilaa maantana marka la leeyahay dumarku waa inay shaqeeyaan waa inay shaqeeyaan xorriyadda waa in loo siiyaa marka la leeyahay dabcan arrimahooda dhaqaale oo darteed iyo markaa yaa loogu adeeganayaa sababtoo ah dumar badani marka ay shaqeeyaan dabcan cashuur badan ayaama laga qaadayaa marka andrewtiyow ma laga yaabaa sababtan inay tahay sabab markaa ka mid a asbaabihii lagu kansalay maadaama dhaqaalahoodii markaa aad caqabad ku noqotay
andru yiri dabcan waan ku waafaqsanahay kaliyana dabcan dhaqaale oo kaliya ma waayayaan sidoo kale saameyntoodiina way ku waayayaan haddana adduunka dabcan waxa xataa dhaqaalaha ka saameynta badan ee dhaqaalaha xataa maanta ka wanaagsani waa saameynta iyo qofka inta uu saameyn leeyahay maantana dabcan sababta afkaaraha feminismka ay dowladuhu ay kor ugu qaadaan waxa weeye in dumar badani ay shaqeeyaan cashuurta waddanka usoo xoroonaysana ay markaas sii badato ujeeddada ugu weyne dabcan taas weeye sidoo kale arrin kale oo xaqiiqo ah oo ka mida markaa sababta aragtiyaha iyo marka ideolojiga feminismka kor loogu qaado ay dowladuhu kor ugu qaadaan waxa weeye waxa ay rabaan dowladuhu inay markaa ay saameyn ku yeeshaan caruurtaada ay siday dowladuhu rabaan inay iyaga u koriyaan afkaartaadana adiga waalidka ah ee caruurtaada dhalay inaad afkaarta aad rabto aad caruurtaada ku shubto lama ogola sababtoo ah marka la dhaho haweeneydu ha shaqayso waa inay shaqaystaa marka la dhaho ninkeena u shaqo tago haweeneyduna ay shaqo tagto caruurtii dabcan ay waayaan markaa dad waalida oo la jooga caruurtiina markaa la geeyo iskuulaad intaas saacood ay ku soo jirayaan sidoo kale warbaahintii iyo baraha bulshada oo maanta fudud marka labadaana la helo labadiina ay dowladdu gacanta ku hayso waxa ay rabaan caruurtaada inay kontaroolaan sida ay rabaan iyo afkaarta ay rabto dowladduna in markaa lagu shubo laakiin haddii hooyada ay dhacdo anagu ma shaqaynayo caruurtaydaan korsanayaa caruurtayda ayaan afkaarta aan aaminsanahay baan ku shubayaa haddii ay dhacdo dabcan dowladuhu ma ogola waxa ugu wanaagsan ee cid walbaaba ay doonayso inay saameysana waa caruurta sababtoo ah caruurtani waa kuwa beri waddanka maamuli doona ee waddanka qabsan doona isla iyaga weeye saa darteed baa la rabaa saameynta ugu weyn in caruurta lagu yeesho ayaa la rabaa qaabka ugu wanaagsan ee caruurta loo saameyn karayana waa in caruurta markaa waalidkooda laga dhex bixiyaa ugu dambeyntana caruurtii adigu aad dhashay dabcan caruurtaadii adigu ma adan karinin caruurtaada waxa koriyey waa matrikiski aan soo sheegaynay caruurtaada waxa koriyey iskuulkiibaa koriyey warbaahintiibaa korisay baraha bulshada iyo wixii ay ku arkayeen ayaa caruurtaada korisay marka ay weynaadaanna adiga markaa waalidka u ahaa afkaartaada iyo waxaad aaminsan tahay ma qaadanayaane dadkii soo koriyey afkaartoodii ayay dabcan qaadanayaan sidaa darteed waxa dhan ee laysku haysto ee laysku dagaalayo anigana xataa liya xanibay waxa weeye waa saameynta caruurta lagu yeelanayo uun arrintan runtii waxaa ku caddaynayaa maalin dhaweyd baraha bulshada waxaa lasoo dhigay nin markaa gaadhibu wadaa ee muuqaal buu iska duubayaa caruurtiisba xagga dambe fadhida caruurtiisba la murmaysa afkaar uun aabuhu rabin ayay caruurtiisu aaminsan yihiin oo ay rabaan markuu ku dhaho waxaan xaggeed ka soo barateenna waxay ku odhanayeen markaa iskuulka ayna loogu dhigay iskuulkaanu ka soo baranay ayaa lagu odhanayay runta una fiirso caruurtu markay yaryar yihiin labada qaab ee wax lagu baro waxa weeye qaab markaa madadaala iyo qaab markaa wax lagu khasbayo labadiiba muxuu ah dowladahana gacanta ku haya iskuulkuna waa khasab qaab khasaba wax lagu barayaa madadaaladuna waa warbaahinta iyo markaa iyo baraha bulshada qaab madadaalada ayaa wax lagu barayaa labadii qaab ee caruurta wax lagu bari jiray labadiiba adigii waalidka ahaa caruurtaada uma barisid waxna uma koronaysid laakiin madrikiska iyo markaa qaabka aan soo sheegnay unbaa caruurtaadii koronaysaa sidaa darteed hadda marka laga dhaho feminismigaad ka soo horjeedaa anigu waxaan dhahaa may kama soo horjeedo markaan dhaho feminismigaad ka soo horjeedaana waxaa la odhanayaa ma waxaad leedahay dumarku ma codayn karaa miyaad leedahay maya dabcan anigu waxaan leeyahay waxaan ka soo horjeedaa in dumarka caruurtooda lagala hoosbaxo caruurtoodana markaa wixii la doono lagu brogaraamiyo oo wixii la doono lagu shubto sidoo kale runtii muslimiinta waxaan ku jeclaaday xataa ku arkay waxaa ka mid a tusaalahaan oo kale xeerarkii markaa xeerarkii iskuulka ee UK markii wax laga bedelay dadka keliya iyo bulshada keliya intay iskuulaadka hor istaageen iskuulaadka ku mudaaraaday oo lahaa waxaan caruurtayda uma dhigi kartaan waxaan caruurtayda ma bari kartaan dadka keliya ee ka dhiidhiyay waxay ahaayeen dadka muslimiinta ah halka dadkii kale ee kristanka ah ee britishka ahaa iyagoo aad arkayso iyagoon dambi ka gelaynin caruurtooda waxaa lagu shubayo waxaa la barayo aan waxba ka soo qaadaynin maxamed ayaa yidhi runtii waa runta arrinta waan ku waafaqsanahay xataa tusaalahaan qaramada midoobay xeerarkooda haddaad akhrido waxaa ku qoran xeerka 20aad oo kale tusaalahan wuxuu sheegayaa in markaa waalidku ay xaq u leeyihiin caruurtooda inay waxbari karayaan caruurtoodana ay u doori karayaan qaabka ay wax u bari karayaan iyo nooca waxbarasho ay caruurtooda baranayso in waalidku xaq u leeyahay inuu caruurtiisa u dooro haddana saasay tahay isla waxaad arkaysaa dowladihii oo markaa ku khasbay iskuulaadkii waxaysan waalidku rabin inay u dhigaan taasoo ka dhigan xeerkii ay dejisteen ayaa dabcan iska hor imanaya labada dhinac ugu dambeyntiina andrtedo haddii markaa sababta lagu kansalay internetka lagaga saaray keliya ay tahay afkaarta aad qabto dabcan markii sidan hadda ay u dhegaystaan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan malaha si khaldan baad ninka u saarteen andrew ay yidhi runtii waa laga yaabaa fahanka noocaasna waan qabaa anigu waayo waxaan aaminsanaya hadda in dadka noocana iyo dowladaha noocanayi qaabkay u shaqeeyaan qofkii u dambeeyey ee khashafay inaan ahay
sababtoo ah dabcan dhammaan waxyaabihii aan ka hadlayay cid igu beenisay oo itidhi marka wada khaldantahay ma jirto, waxaan ka hadlayo dhannaa wax saxan bay ahaayeen. Waa marka labaade markay isku dayeen inay aamusiyaan ee marka dhammaan akoonadeedii laba tirtiray waxay islahaayeen, saasaad marka aad ku tirtirteen saasaad ku aamuseen. Laakiin dabcan markii la ikansalay kadib baanbayaan caanimadeedii markiibay kor usii baxdayba. Markii hore aan ikansalin dadkii yaqaanay iyo markii la ikansalay dadkii i bartay, dabcan dadkii wax markii dambe i bartay ayaaba ka sii batay. Waa marka saddexaadee dabcan iyaga waxa u qataatay qofka hadii la mamnuuco oo loo diiday inuu hadlo, inaysan qofka dabcan halka ugu dhammaanaynin. aniguna dabcan tusaale waxaan u noqday dad kale oo iyaguna runta iyo xaqada ku baraarugi doona oo sideeda o kale runta sheegi doona. dabcan anigana markay inkansaleen ayaan aad iyo aad caan usii noqday. haddana waxaan isticmaalaa rambo oo sida youtube kale u shaqeeya oo dabcan xorriyad aad haysato waxaa doontana markaa iyo aragtida aad doontana aad sheegi karto. sidoo kale haddii uu jiro qof youtubeka akoon kulahi rambo dabcan qaab dhib yar ayuu dhammaan muuqaaladiisa youtubeka ku jira oo dhan uu ugu soo wareejisan karaa. laakiin dabcan arrinta keliya ay markaa hadda aan xoogaa aan walaaca uga dareemayo arrinta iyo kansalitaanka ay ugu sameeyeen waxa weeye, dabcan dadka noqonayay saddex jarajaroodba qofka mariyaan. marka koowaad inay qofka marka hore isku dayaan inay aamusiyaan ay markaa kansalaan siday hadda anay ugu sameeyeen oo kale, haddii arrinta ku guuldaraysan waa ay ku guuldaraystaana xeerka labaad iyo haddana ku marsiinayaan kaasoo ah inta lagu been abuurto in marka lagu xidho. haddii arrintaasina ay u suurto weydo marka dambe inay ku dilaan bay dabcan isku dayayaan. maxamed ayaa yidhi runtii arrinta ee androtiyo adiga lagula kacay waa arrin annaga ka muslimiin ahaan haddaan muslimiin ahay aad iyo aad noo weelaqanaysa, sababtoo ah tusaale ahaan aragtiyo fara badan ood qabtay oo la odhan karo xataa intii aadan muslimka noqonin ka hor aragtiyo badan ood qabtay waxay ahaayeen aragtiyo gebi ahaanba haddaan muslimiin ahay aan ku waafaqsannahay. sidaa darteed haddii adiga sababta lagu kansalay ay tahay aragtiyaha kow iyo laba iyo saddex aad qabto, aragtiyaha darteed haddii lagu kansalay arrintaana ay adiga ay kugu guulaystaan haddii aan laga dhiidhiin, dabcan annaguna waan ku xigaynaa. haddaan muslimiin ahayna dadka koowaad ee loo baahan yahay arrinta inay ka dhiidhiyaan kana hadlaan sida hadda aan inagu aan samaynaynaba aynu khaladkooda tusino dadka aan la dooranin ee warbaahinta markaa madaxda u ah, kuwaasoo raba inay sameeyaan wax alayaalo waxa ay doonaan, inaan dadkan la xisaabtamin khaladkooda tusinin. dabcan waxay noqonaysaa waddo furanta oo qof kasta oo runta iyo xaqada sida uga hadla lagu aamusiyo. andrew ay yidhi dabcana waan ku waafaqsanahay. dabcan xataa sabab kamida sababta markaa islaanimada ii soo jeeday iyo inaan islaamo waxaa ka mid a xataa dabcan muslimiintu waa dadka keliya ee xataa markii qawaaniinta iskuulka waxa laga bedelay dadka keliya ee markaa ku doodaya ee lahaa carurteeda waxaan ma bari kartaan dad muslimiina ay ahaayeen. arrintaasoo dabcan kamid ahayd waxyaabihii inaan markaa islaamka eego muxuu igu dhiirigeliyey islaanimadana markaa ii soo jeeday. dabcan waana sababtaan islaanimada u jeclaaday. muslimiintuna waa dadka keliya ee maanta dunida jooga kuwaasoo markaa mabda' leh waxay aaminsan yihiin ay ku qanacsan yihiinna raba inuu sidaa uu yahay ay uga midho keenaan. tusaale ahaan oo kale hadda dubay haddaad tagto ood aragto qof muslima oo shaqaale ah oo bisha $300 ku shaqaynaya oo meel kuleela ku shaqaynaya, qofka muslimka ah haddaad usoo bandhigto ood ku dhaxdo $1,000,000 baan ku siinayaaye diintaada ka bax, qofkaasi dabcan kaama yeelayo kuleelkaas iyo markaa lacagta yar ayuu ugu dulqaadanayaa isagoo islaanimadiisa haysta dartii. maxamed baa yidhi runtii haa waan ku waafaqsanahay, weliba haddaan qodob kalena aan kaa dhex galay qodob kale haddaan kuu sheego. dabcan waxaa jira hadda tusaalahaan cunan baadhisyo fara badan oo la sameeyo kuwaasoo markaa lagu sheegayo haweenayda hadduu markaa loo soo bandhigo nin aysan xataa rabin laakiin lacag badan haysta inay guursato, nin milyaneera oo aysan xataa iyadu rabin inay lacagta dartii u guursanayso, laakiin inkastoon cunan baadhis laga sameynin waxaa jirta arrin xaqiiqa ah oon anigu kuu sheegi karayo, aniguna aan dabcan aan arkay. haddii gabar muslimada lagu dhaho ninkan waa milyaneer wuu ku jecel yahay inuu ku guursado ayuu rabaa laakiin waa nin gaala, dabcan gabadhaas iyadoo xataa lacagta u baahan marnaba lagama yaabo inay ka yeesho halka gabadh kale oona muslimad ahayni ay dabcan ay ka yeeli lahayd. arrintaasoo runtii ku muujinaysaa in muslimiintu marka daacadnimo xadka baxay inay ku jirto mar walbana waxay aaminsan yihiin iyo mabda'ooda inay mar walba daacad u yihiin. arrintaana dabcan xataa qur-aanka waa lagu sheegay, ilaahay qur-aanka waxuu ku yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxa aad tihiin ummadaha oo dhan ummaddii markaa ugu khayrka badnayd sababtoo ah ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. marka arrintaasi waa arrin haddaan muslimiin nahay dabcan caadiya noogu dhex beeran in mar walba aanu daacad ka nahay kana run sheegno mabda'a aanu aaminsan nahay. haddii aan muslimiin nahayna iimaanka aan leenahay iyo waxa aanu yaqaynsan nahay waa wax iyo mabda' wax walba ka sarreeya, wax walba oo arrinta aanu yaqaynsan nahay ka hor imanayana hadduu mar hor yimaado waxa yare ee xagga hore ka soo maray marnaba ma aqbalo, marnaba kama tanaasulo mabda'a weyn ee aanu rumaysan nahay.
sidoo kale runtii Andrew arrin kale oon adigu ku arkay oo dabcan aad ku fiican tahay waxa weeye mar walba hataa tusaalahaan arrintan hadda ku dhacday oo kale tusaalahaan in dhammaan akoonadaadii oo dhan la wada kansalay la joojiyey marka si loo eego waa arrin dabqan waa arrin murugo ah qof kastana marka ay ku dhacdayna murugu dareemi lahaa haddana saasay tahay adigu marka arrinta iyo murugada ku dhacday xagga wanaagsan baad wax ka fiirinaysaa mar walbana waxaad leedahay qaabka wanaagsan baad iyo wax ka qiimeynaysaa oo adiga sababeynaya oo adiga lahaa ee marka in kansaleen ayaa caanimadeedii iyo sii badatayba marka u fiirso xataa fahamka noocaasa iyo qofka marka xumaana ku dhacdo in xumaantii uu wanaag uu ka fasho markasta oo cuurdaar uu samaysto waa arrin iyo mabda islaanimada ka mid ah sababtoo ah waxaa jira xataa xadiis sheegaya in rasuulka sa salam nebi maxamed in markasta ay wax dhacdo inuu wax walba xagga wanaagsan uu ka fiirin jiray sababtoo ah haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsannahay qofka muslimka ah markay wax ku dhacdo ama balaayo ama imtixaan ku dhaco in marka dhowr qaybooda ay noqonayso mid kow in marka dhibaatada kusoo wajahday in dembi aad gasha lagaaga tirtiro waa marka labaad in marka darajo kor lagugu qaado oo marka maadaama nolosha dambe iyo akhira aan aaminsannahay in jannada aad darajo sare ku hesho iyaduna waa arrin ka mid a qofka muslimka ah marka dhibaatada ku dhacdo arrin uu ka faa'iido weeye sidaa darteed dabcan waxaan odhan karaa anigana halka iga muuqanaysa diin noocaasa oo qaabka u dhaqmaysa sababta ay markaa macquulka u tahay inay soo jiidato qof adigoo kale ah oo markaa fasiradiisu ay wanaagsan tahay dabcan qof kasta ama qofkaasi oo adigoo kale ana oo markasta qaabka u dhaqmaya waa diin markaa ku habboon soona jiidanaysa islaanimadow waxaan rajaynayaa insha allahu qof walba oo adigoo kale ana in islaanimada ay soo jiidan doonto diinta islaamkana uu qaadan doono andrew ayaa yidhi dabcan ha waan ku waafaqsanahay waxaan aaminsanahay anigu qofka hadduu dadaalo weliba dadaalkiisa oo dhanna uu la yimaado waxa uu rabo inuu ilaahay uu siinayo dabcan arrintaana waan arkay xataa waan soo tijaabiyey dabcan aniga lafteeduna waxaan arkay shayga aan ku dadaalo ee marka dadaalka layga baanaa boqolkiiba boqol aan la yimaado in marka dambe ilaahay uu isiinayo dabcan mana arag qof kasta oon arko intuu dadaalay haddana wixii u rabi heli waayey waa qof isaga markaa dadaalkii looga baanaa ee boqolkiiba boqol ahaa qof aan la imanin weeye laakiin sidaan aaminsanahay aniguna aan arkay qofka hadduu dadaalkiisa oo dhan boqolkiiba boqol uu la yimaado in waxa uu rabo ilaahay uu u fududeynayo waan arkay maxamed ayaa yidhi runtii waa run arrintan waan ku waafaqsanahay sidoo kale waxaa jira arrin kale oo dabcan aad ku fiican tahay xataa dadka cadowga ku ah ee kaasoo horjeeda tusaalahaan morgano kale arrin ay kuu qireen baa jira arrintaasoo ah inaad markaa aad awood u leedahay dhalinyarta inaad markaa dhiirigelin karto saa darteed bal hadda haddii dad dhalinyar ay ku daawanayaan maxaa waana ood siin lahayd andrew ayaa yidhi dabcan waxaan odhan lahaa oon ku soo koobi lahaa wax kasta ood qabanayso waa inaad u qabataa sida inuu ilaahay ku arkayo oo kale waxaa laga yaabaa inay fursad ku soo marto inaad wax xadi karto inaad wax dili karto inaad wax kale waxmaana aad samayn karto laakiin haddii aad sidaas samayso waxaad ogaataa in maalin maalmaha ka mid uun in arrintaa lagaa goyn doono sidaa darteed kuwa inaad daacadaata ood u dhaqantaa sida inuu ilaahay ku arkayo oo kale waxaana aaminsanahay oon dabcan anigu xataa aan arkay qofka hadduu daacad yahay dadaal la imanayo dadaalkiisa oo dhan uu la imanayo cidna uusan dhaawicin cidna uusan wax u geysanin waxa uu rabo inuu heli karayo laakiin haddaa khiyaano samayso ood xataa qaab khaa'innimo aad ku taajirto ood lacag badan ka samayso marka u dambaysa dabcan sidaan anigu aan arkay qofka noloshiisu meel xunbay ku dhammaanaysaa qofkaasi wuxuu noqonayaa qof isagoo lacag badan haysta haddana aan faraxsanayn ama qof marka dambe khamaar iyo wareer marka dambe ku ibtilaysan sidaa darteed qodobka koowaad waxa weeye inaad ilaahay ku kalsoonaato ood aaminto mar kasta inuu ku arkayo wax walba oo samaysana uu ka abaalmarinayo waa marka labaadee waxaad ogaataa inaad tahay shanta qofeed ee kugu hareeraysan waxa yihiin inaad tahay waa inaadna ka taxadirtaa shanta qof ee waqtigaaga ugu badan aad ku bixiso ee la sheekaysta saaxiibaha la tahayna iyagana waa inaad ka taxadirtaa dabcan dhalinyar fara badanna waxay isweydiiyaan sababtay horumar u gaari la' yihiin iyaga oo markaa shanta qof ee iyaga ku hareeraysan ee ugu dhowey ay yihiin dadyow aana wax faa'iida aan kusoo kordhinaynin maxamed ayaa yidhi runtii markaan hadda qaabka u hadlayso aan qiimeeyo waxaad moodaa inaad xadiis warinayso oo kale andrew ayaa yidhi wallay ma ogeyna haddaa waa inaan axaadiistaa bartaa dabcan maxamed baxjaab baa yidhi dabcan haa arrintaa hore ee sheegtay ee ah inaad u dhaqanto sida inuu ilaahay ku daawanayo oo kale waxa weeye waa arrin islaanimada ku jirta weliba arrin iyo mabda aad iyo aad u muhiima oo islaanimada ku jira weeye qodobkaana waxaa la yidhahdaa ixsaan baa la yidhahdaa ixsaankuna waxa uu sheegayaa inaad ilaahay u caabudo sida adiga oo arka haddii aadan arag isaga ayaa ku arkee sidoo kale qodobka kale ka dhawaajisa ee ah inaad ka fiirsato shanta qof ee kugu hareeraysan waxaa jira sidoo kale xadiisu rasuulku uu ku leeyahay qofku qofka uu saaxiibka leeyahay diintiisa unbuu haystaa oo rasuulku sa salam aad iyo aad ba markaa uu nooga degi jiray qofka iyo qofka uu la saaxiibayay inuu iska eego aad iyo aad ba rasuulku uu markaa uu noogu waanan jiray
ugu dambeyntiina andreyo anaga ayaa naga tirsan tahay anaga naga mid tahay maanta la wixii ka dambeeyana wax walba iyo caawin walba u baahan tahay dabcan waan ka caawinaynaa markastana waan ku soo dhaweynaynaa ugu dambeyntiina podcast-ka halkaas inoogu dhamaaday qaybtaana makaas turjumaantiina halkaas inoogu dhamaaday dhammaantiin aad baan salaamayaa buuggaas iyo waxuu ka warramayana haddaan soo koobo buuggan dabcan hadda waxuu ka hadlayaa taariikhda qur-aanka bilowga ilaa maanta bilowgii ilaa maantana waxaan ka wadaa tusaalahaan oo kale marxaladii kala duwanaa ee taariikheed ee qur-aanka uu soo maray gaar ahaan qoristiisa oo kale taariikhda ay soo martay taariikhda raggii ilaaliyey qur-aanka iyo qaabkii qur-aanka loo soo ilaaliyey ee qiraa'aadka kala duwan 10 qiraa'o ee kala jira waxa ay kala yihiin ee ragga kala ilaaliyey 7 axruf ee qur-aanka ku jira ee waxa ay yihiin macniyaashooda iyo qiraa'aadkan aynu naqaano ee waqtigana jira gaar ahaan qiraa'adan qaanka ah ee dunka inta ugu badan isticmaalo ee xafsa can caasimna leeyahay ninka xafsa yuu ahaa ee qaasimkaasise yuu ahaa iyo weliba taariikhda cajiibka ah taasoo caddaynaysa 10 qiraa'o raggi soo ilaaliyey ee sii faafiyey in markaa ku dhawaad 7 ilaa 8 ka mid aysan carab ahayn halkaasoo dabcan aad ka dareemi karto soomaalideena marka la eego sababta maanta dabcan caalamka dadka qur-aanka ugu horreeya markay noqoto akhrintiisa iyo waxyaaba markay noqoto dabcan soomaalida kaalmo hore ka jirta halkaasood ka dareemi karto markaa qiraa'adkan 10 ah laftoodu xataa 78 in raggi soo ilaaliyey ee sidaa usoo xiftay ee sii faafiyey in 78 ka mid aysan xataa carab ahayn iyo sidoo kale musaxafyadii qadiimka ahaa ee taariikhdeenna soo maray 14 qarni iyo sawiradoodii iyo qarni walba musaxafka jirjiray oo maanta hayno iyo sawiradoodii weliba xataa sawirada musaxafyadii qarnigii 1-3 xataa waqtigii saxaabadu noolaayeen musaxafyadii la qoray oo qaar ka mid aynu hayno iyo weliba xataa musaxaf la qoray oo birdhaweyd la ogaaday oo waqtigii uu rasuulku noolaa la qoray aynu maanta sidoo kale hayno dhammaan musaxafyada iyo taariikh yaroo kooban oo mid kasta ku saabsan iyo sawiradoodii tusaale ahaan oo kale kan hadda halkan idinka muuqda waa berigii waraaqadu soo baxday markii 1-aad waa kaligrafigii ugu horreeyey oo qarnigii 5-aad la qoray oo xagga ciraaq lagu qoray weeyaan waraaqadu markii soo baxday markii 1-aad ee farta quruxa badan qur-aanka lagu qoray weeyey iyo sidoo kale guud ahaan culumul qur-aanka inta ugu badan oo dhan tusaale ahaan noocyo tafsiirka u qaybsamo iyo tafsiir walba kutubta ugu caansan magacaantooda raggii qoray waqtiyadii iyo qarniyadii ay qoreen iyo weliba icjaaska qur-aanka iyo mucjisnimada qur-aanka iyo inta u qaybsamo iyo marka iyo nooc kastood u baahan tahay kutubta aad ka helayso tusaale ahaan kale waqtigeenan icjaaska qur-aanka kuwa cajiibka waxaa ka mid a waa naxwaha qur-aanka ku jira iyo xagga balaqada marka laga eegayo kutubta tafsiirka ee nooca ka hadlaysa ee magacaantooda ragga qoray iyo sidoo kale xataa kutubta noocaasa kitaab walbaaba kuwa ugu caansan mid kasta waxa uu ku fiican yahay midka kale ka kale waxa uu ka duwan yahay macnaha si kale haddaan u dhigo culumul qur-aanka oo dhammaystiran oo qofkii doonaya inuu markaa ama kutubtaa sii barto ama sii akhristo oo kale meelihii uu ka heli lahaa oo dhan iyo magacaantoodii oo dhan mobile appka Johar Academy aad kala soo degaysaa play store-ka markaad la soo degto appkaas eed isdiiwaan geliso qaybta bookiska ayaad geli qaybta bookiska markaad gasho waa buugga ugu sarreeya ay ku qoran tahay sooyeelka qur-aanka buuggana markaad iibsanayso dabcan nambarka halkan idinka muuqdo whatsappkiisaad kala xidhiirsaan nambarkan whatsapp keliya u leeyahay call caadi loo soo wici karayo ma laha wasabkaasa marka la xidhisaan sidaana marka waad ku iibsanaysaan markaad iibsataana marka qaab offline oo kale ah yaad ku isticmaali kartaan macnaha marka soo rabto inaad buugga akhrisato uma baahnid inaad internet furato sidaasaad ku akhrisaan weliba qaab indhaha u fiicanna waan u diyaarinay